waxaan ku sheegaa mtaqana aniga xidigaa muqdisho wax ay iga qaadi karaan ma lahan nadar maxamed cilmiya ahay xawajiiroon wax iga qaadi karta ma jirto waa naag dhilla ah waa naag nuur eestara heeskaas oo intay gabadhaas islaameediiddu uu ayada ku wasay waana is ogtihiin waxa caawa intuu soo hoosaasiseen aa meeshaas iguugu imaadeen ee dagaalkiina ii siisiyeen ee rabteen nimankiinii naagihiin inaa iskuugu tagtiin wax aa iga qaadi kartiin ma lahan haddana waa idiin soo socda waa idiin soo laaba rabaa maxamed jaamacaa lagu dhahaa meesha allaali meeshaas kaga horimaana laba ninaan ahay cabdiweli cumaraan aqoonin adaana ku aqoonin xaawo deganaan aqoonin dhilooyinkay hoosta ku wadataan aqoonin ma fahamtay nadar maxamed cilmiya ahay qof aan ka gambahaayo ma jirto qof aan ka gambahaayaa ku dhah haddana diyaar wax hadda diyaara idi amii soo laaba karta haddaa idiin soo laabahaa hadda haddii kale meesha islaameeda shaqada ka soo baxay laamiga soo istaagano gogoradii gabasaarina idiin soo hujisaa laydinka ka ficina dirac ina idiin soo gelisa dirac dirac ina idiin soo gelis dirac ina idiin soo gelisa ii gabasaare gogorado reer facebook waxaa idiin sheegaya xaawo degan cabdiweli cumar ninka la yihaahdo maxamed jaamac iyo dad badanoo maaragtay inay nadar ee dagaalkeeda diyaar war nadar maxamed cilmi muqdisho ay joogtaaya qaafanaanimada waa idinkaga horreey warada inta gurigaaga igu gurigayga intii igu imaada nadar abaa nala shaqeeya nafanka nooga horeysa aan kugu soo caanbaxnaa idii jirtay habeen saddex saac inaan gurigaada waa ogeed maxamed jaamac soo maogi marka adaaba saddex saac habeenimo gurigayga igu imaan jiro raadihaaye caa waxaa beerta nabadda nadaraa joogtay intaasoo war duruucii gabasaare maxay idi kuugu soo geli weysay inay duruucii gabasaare idii soo gelisaa idin dhaaftee duruucii gabasaarina idiin soo gelisaa idin dhaaftee duruucii gabasaaraha idiin soo gelisa waxaa idiin sheegaa mtaqaanaa gabdha kuu joogayay yihiin kuwaas maahano nuur astara was dhahdaa waryaaxa wajiiroosa heesaa uga qaadataa waa lagu ogyaa ma ogido middeeda kaleeto waxaa kuu sheegaa mtaqaanaa maxamed jaamacaa lagu dhahaa nin waxaa keentay nin inaan kuu keensada maba mudnidbo warkiisiiyo caafimaadkiina see tihiin maxaa idinka cusub caawa beerta nabadda iyo dalxiis iyo baashaal xidigaha muqdisho nimankoodii naagahoodii wataan inay nadar soo weeraraan heeska ardishaad laga xaday ee qaaday gabadha la yidhaahda xaawajiirow inay xaawajiirow inta ka carootay waraysiga ardishaad aan ka qaaday ee ila caytantay ee isoo wacday ee dagaalantay ee qababacisay ha caytanta ma diidan aniga caytankeed waxba igama gelin laakiin nimanka bal waxaa igaga dara naagta inta soo hogaamisay ay soo wada beerta nabadda keentay ya nadar maxamed cilmi waxay isrohoysaa caaqil wanaag xanaaq ma jiro wallaahi waa yaabana habe jamaal xuseen wallaahi waa yaabana caawaa ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim naaga keliya haba la isku ogaadee nimanka intay u socdaan su-aashii aa iigi jawaabi kara baawyaalow iyo abaayaalow ma iigi jawaabi kartii su-aashaas la socodsay su-aashaas ha la iiga jawaabo heeska aniga ma lihi aniga ma qaadin 2000 ninka maxamed jaamac la dhahonti ii yimid oo yidhi aniga gabartaas walaashee waa wada hadalna xaawo waxay ka rabtay maadaama aad ardishaad waraysi ka qaaday iyadana waraysi inaad ka qaado diyaar aan waxaan ku yidhi inaan ka qaado waraysi maxaa la rabay inuu yidhaahdo gabadha meeshasee fadhisaa nadaray dagaalkaageena baata usoo gashatay 17 way wadataahe iska celi in laydhahay iyad ya laakiin ina maxaa la yidhahda xabiibta albi batatatatqwarya waa xaawanaad waa bisdagaashaneen hababa qali nimankii cabdiweli cumar ow laa ilaaha ila allah maxamed rasuulla saas baa u dambeysay maxamed jaamac iyadadaa ogahay nadar maxamed cilmi ahay ardishaad sheekh saalax waa gaba fanaanad eh midda kaleeto hadday caytanta askaliwistada hablaayda hablowda ay dhahdo nadar maxamed cilmina askaliwistaheen waa laogahay ardishaad sheekh saalaxna esay 2015 ki qaaday hadday ayada qiimo i qaayo leedahay maba kasoo daba qaadi laheen hadday nafteeda ku kalsoon tahay ya anfa cali maxamed waa xaawajiirow naagtii la dhahaayo ee 2013 ki inta imaaday danan ayadoo fanaanimo raadiyaysa aan dhahay abaa sool ma qaadi kartid gadaasheeda ka hees dadka jiibaha ay gal ninka la yidhahdo maxamed jaamacna saddex saac habeenim guriga kaaliya hortiisa intii iigu yimida abaay maadaama aad naga magac dheertaa nadare waxaan rabnaa inaad maxaa la yidhahdaa nala shaqaysid oo magacaaga aan kusoo baxno aan kusoo meel marno xidigaha muqdisho dadkaasi la ahaayeen goormay dad noqdeen goormuu doofaar daahirsama bal aa idin weydiiye doofaar ma daahiraa marka hore
الله أنا قاعوة لا إله إلا حاول تشيرو معك تلدهو يعني كل إذا محمد جامع يعني ما كل هوش تقول تيدو على ده حكم كاي عاتة ده بدن أي دسكين خبر لهم ملأ نظر محمد علم عوالة هاي قف عندن كليها مجرتو قف عن كبقى يا مجرتو ناقب قال اسمع ومقدش جوكتها رعاو أرتا إرجع اسمع كوكب دنها كودها غلط وين عن كلي فنان سومالي هذا هاي فنان ده مقدشو قف عن كبر يا أنا مجرتو ما فهمت عبد الفتاح محمد thank you thank you thank you ولا الكي ضيع حوي إني ناقش الموتوين إني من أنت يسكوك هي ماذا ماشاس عايت يعني نظر معنا ذا يقصوا ويران دروع إني يسوق اللي سئر هاي لف كان وراء وجر مذا هاد كجر ما مذا هاد سوق قال إنه ما هم فهمتي يا الحمد لله كده هنيجا حمر أنا أودشتي أنا كدشتي ماشي أنا تاجنا هاي فنان سومالي هذا هاي شل أنا ضدك فنك أوجري أبوان كسقجان نقدن ووشيجا نك ناقت سقجان من نقدن ووشيجا ninki si qajaan naqdan waa u sheega ma fahamtay fanaanimadana ma aha wax la iska raadiyay 2015 naag asaagay heesay soo qaaday anoo naag weyn inaan soo qaado 2017 doq aan ku soo qorto horta sumcad darra oo arkaa taas sumcadna ma aha ma fahamtay ya daljiray diis barana la haa heeskaas naagta liiraada arjaad sheekh saalax oo siiyay hadoo shukaansi shalay ka rabay iimaanta diido adu kugu shukaansada ama wax kale kugu sameeyna shuuriyaakiintu wax iga gala ma jirto أني أنا قفكي أن قلت كأركو أو فنان أما أبوان إيه والشيء جاية ما فهمتي وأنا الشيء جاية وأنا الشيء جاية حد أنا عا والله يفك محمد جامع وحوك وهلا يوا مغليس أنا قبل ده يجو قبل ده وجو واقو أنت صاحبي بيرت أنا بدي بقولك وكوكينا يو أنا برا ماشى كنت درت حلا وير رود هاي لكن قفه وحس كيلا ما كقاد هاي مجرتو نظر محمد علم نظر محمد علم قف عبريس مجرتو فنكي ما فهمتين نر محمد علمي والله بلا دعيسين اساس وا معارضك لكن محال الربه معارضك مد قرصون انه نقدال الربه مد قرصون او لوغلوغ منك كجيرين انه نقدال الربه ورني هناك 2015 كيس سو قاد هناك 2017 كسو قاد مد كلات وحان كي ابنا قدر يكيو حدير عدكوده سو نظيف ويهي او محال يراهدا عد واوين او قبان ina ka duubatay eednaash kiisal ay ku qaadeen oo naagta liraaday kula qaadeen ardishaad ardishaad codkeeda inta la bixiyay codkaaga la geliyay ma fahantay wiilasha sumcadooda ku dheelina waa fanaaniin sumcada fanka hadaa taqaantid meelaha islaamad islaana maxaa la xoosh heeskeeda inta hadda tuuq la qabtay youtube kuugu qornayd intaas aad ku qariyaa ku dhowdhowraya aniga ma fahantay maanta ina maxaa liraahdaa aad heesaa islaamad soo qaadatidni aad iyo aad ugu xumaa horta ها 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 يا واي ها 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 عادي شيء يا هي سناك إسلام مدي 2015 كسو قادنا ناك 2015 كهي سو قاد إن 2017 كسو قرطات سو معدري كوتا هي هي سا إسلام مدي وحلو شيء يعني أما أبو أنا ذي إنتو كوش كان سناك كلها يعني هي سكاس قادو إن هبلاي مسيني نور مر كورا الله أبو أنا هي سناك قاد أنا كم قادا هي سو بسي هي سو أنا لسيا وهي سنا أفرلات ساعة هي سنا قرن كأو هي سنا دت كلام هي سنا وحارنا هي سنا فانك سمعت قيمه ليه عاون ماذا حاجة انا اقبع فانك رجي دمر كابو جبريل رجي دمر دمر رج دا رج ومحاليا دمر كيكروني هنا مقالة بوحاني ما فهمتي وحكو شيء يعني كي تناقشوه قامي يسوق قد ايه كان بل نظر وجهي هذا وجهي نظر ina ina iskuugu tagaan war qof aan ka cabsaha ama qof aan baryaayo ma jirta taasi waxaan ku sheegaa mtaqaana fanka hadoo saan dhaqankiisa yahay hadaan wax laga bedelin nimanka abwaanada ee heesaha 10 qofood si haay ee naag walba la qurxanaatay heesoo naag soo siiyo oo si haay hadoon iska dhaafin fanka aniga waa ka baxay ma fahantay
dadkaas noocaas aan uga baxaya iyo ciyaalkii shalay intii imaadaani ibriyay idahay nadaray aan kugu soo magacaagaan ramaa maxamed jaamac adigoo maqleysiina adin sheego allah u naxariistay oo musharif yahay asagii intee haba 3 saac abeen ma imaadeen ma fahantay islaantaana iyadoo wajiga qusuu marsan yahay dacas maskiin wadato aan xamse wiilka la dhaho fanaanka oo inta keena danan aalahay ha heesto ma kisteen ya haddee shalay saasi heeday maanta si kale noqotana haddee taala ya waxaan kuu sheegaa hurdada kakac hurdada kakac waxaa jiro naagtala dhahayo